magacaygu waa cabdixamiid khaliif abubakar. Waxaan ku tartamayaa laba maanso, hal gabay iyo hal geeraar. Fasalkan ka socdana waa fasalka koowaad ee jaamacadda, ama digriga fasalka koowaad. Gabaygan horeysiinayaa, gabaygu magaciisa waxaa la yidhaahdaa daryeelka danyarta. Waxaan kaga hadlayay masaakiinta iyo in la caawiyo. Saad og tihiin, sabanadan dambe masaakiintu aad ayay u dayacan yihiin sababo jira awgeed. Gabaygana waxaa igu dhaliyay halka nuyu Hargeysaan deganaa. Suuqa markaa u kalihi jiray, masaajid ayaan xalqad ka dhigan jiray, subaxa hore ayaan sii mari jiray suuqa iyadoo magaaladu xidhan tahay, oo markaa meheradihii ugu horreeyay la furfurayo. Markaa qofkii kolay suuqa dhex maray, iyadoo xilligaa ay tahay, uu arkayaa dad baad arkaysaa laamiga labadiisa dhexduusa hurda karamaan yaryar qaba. Xilligaana waxay ahayd xilli dhaxan badan ay aada u dhacsay. Dadkaasina waxay u badan yihiin dad caruura iyo dad dhimarka ka xanuunsanaya. Markaa turuntii way ku taabanaysaa. Markaas ayuu ugu dhashay gabaygani. Gabaygan sidoo ku bilowmaya, hoyaalayey hoye, Allah hoye, hoyaalayey hoyaalayey hoye, Allah hoye, hoyaalayey hoyaalayey hoye. Danin gaadhay dooxiya dareen xajo wow damaale, indhaha waxay daawadaan dhimir ku duubaaye. Tamqashada qalbiga gaadhay bay dibintu sheegtaaye, damiirka ka dhiidhiya waxaan daawo u lahayne. Deegaanka ciiddeenna iyo degalka Soomaali, tarriidaan ku noolnahay ilaa Yurub duuleedkeeda, tafaha haddaad fiirisiyo dunida guudkeeda, dadka laba u qaybsane haddaan duluucda ku taabto, degdeg baad u garan waxa sabool dashade helaye. Waa duul tabaalaysanoo daayay nooloshiiye, docbay ula dhaceen gaajad iyo diifta baahidaaye, daayartoodaba sida duqiidan ku leexsamaaye, dalow baad indhaha moodasa iyo daalun ceele, timaha sidii dunu guntamay dabar sidii siiye, dibnaha qallaalayo afka jildi lacsadaaye, dufan iyo jidhiyo malaha duxiyo dhicaane, togo baad lafaha moodasa xoday duuleed yaalle, tiirka madoobaaday iyo daaha oogadaaye, dayacba ka muuqdiyo ilxumo dabinadeediye, tocdii aad ka eegtaba dhibtay daris waadagaane, degdeg baad u ga tocdii aad ka eegtaba dhibtay daris waadagaane, tushoodaad ka gaaran inay qabaan diilal iyo idile. Dabaylaha cartamay iyo hawada doobi kiicinaysa, dugsi kama galaan dhaxanta iyo dayra dhaafyadae, darbiyadiiyo waxay jiifsadaan dawga laamigae, darma iyo kuma ay ladaan dooga joodariye, docda ciidda iyo waxay dhigaan daaliyow dhagaxe, tangiigiyo birkiimadoodu waa dogo baadhaadheere, tangiigiyo birkiimadoodu waa dogo baadhaadheere, dusha maara ma saaraan bustaha dirimaad kalehe, dayacba ka muuqdiyo ilxumo dabinadeediye, tocdii aad ka eegtaba dhibtay daris waadagaane, tushoodaad ka gaaran inay qabaan diilalyo idile. Duuga umariyaa reeraha dacasna wuu kabe, deegaanta roobkuna dushay kaga qaayo taaye, dabba looma shido qoysasa daris wadaagtaane. Goobaha dikriga lagu bartee lagu daaraseeyo, dugsiyada aqoontiyo cilmiga uma daareraane, danta ka hor istaagtiyo waqtigu dayrar ku dhigaaye, dadka kale sidiisay dikri sidan lahayene.
goobaha dugsiga lagu bartee lagu daraseeyo dugsiyada aqoontiyo cilmiga ummadda reerane danta ka hor istaagtiyo waqtigu dayrarku dhigaaye dadka kale sidiisay dikri sidan lahayeene waxba hadalkuyu ilaa durkiine waan ka daagayaaye danyartiyo masaakiinta iyo duulikaari waaga deeqsiga ilaahay inuu dahab ku mansheeyo uu doolar jabka ugu guuro waw dariiq fuduude waase laysku daayayaa si aad waxu dareentaane ku darsoo mid kale ila dareen doqoni waa mooge dunyiya hantiba waxaa daqdee ducaha ka yaalla dalqadaada waxaa gaadhaye dabada ka dhaafay ama aad dirays xidhatayee kugu dul jexjeexmay ama aad dariiqii sharciga maalin ugu deeqday ama aadana ku gaadho qura kaaga daacadahe inta kale dad baa kaa dhaxlo oo kaa dareersade oo xadiiska macnihiisa sii weeyaan inta kale dad baa kaa dhaxlo oo kaa dareersaday ku darso mid kale ilaa dareen doqoni waa mooge dunyiya hantiba waxaa daqdee ducaha ka yaalla dalqadaada waxaa gaadhaye dabada ka dhaafay ama aad dirays xidhatayee kugu dul jexjeexmay ama aad dariiqii sharciga maalin ugu deeqday ama aadana ku gaadho qura kaaga daacadaahe inta kale dad baa kaa dhaxlo oo kaa dareersadae waxa aan duruuf soo akhriyey waa dareen jiraae waxa aan duruuf soo akhriyey waa dareen jiraae waxaan dirii fariin iyo dhambaal wariya diiwaane tirqima hawaanka codsane diiday hay odhaane dadka nagu dhex nool caawiyo difta ka ilaasha dabadiyo dalkaba uga kaco daacadu ahaada waa siday dariiqadu nafari diinta ee buhuuye ku dadaala dahab loo huraa lagu daweeyaaye dawaduna waxay tahay haddaan dibinta ku saaro marka ay dantoodiiyo helaan doorka nooloshooda waa intay ducadu nagu dhacdaa nagu daarirtaaye waa intay samaadu soo da'daa maal ku daararaaye waa intay samaadu soo da'daa maal ku daararaaye waa intay nimcaadu soo degtaa nagu darortaaye waa intuu dembigu naga dhacaa nagaga duulaaye waa intaan dariiqii jannada ugu daararaaye ku dadaala waadaniyo khayr degeladeediye aad baan idinka raalli gelinayaa runtii dareenkayga isbedelay kaawad ga raalli ahaan doontaan ma jeceshahay barashada xifdiga qur-aanka kariimka fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliya wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga qur-aanka kariimka culumta shareecada islaamka waa madrasatul qur-aan online oo ay ku joogaan macalimiin aqoon u leh haddaba haddaad doonayso kala xidhiir taleefanka shaashadda idinka muuqda ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan madrasatul qur-aan online.